وصباح سنين التاريخ دو حيكو بيغنت هاي كوي تبنكا بيشكو بادي جنايو سندكو عصوبي لابوكن كوي لباتن ودبدا ساكا وراركينا اد كودا وندون تانا وحاكمين نقون دونا معاردكا سوماليا او قيلتان او ديرتي بيش عالمكا كدي مركيا يساحيبادا تاجيرا سوماليا كدل بدين ان اي كورجوكتكا نقدان كولان اي لقا دانا يان مدحدا دولادا فدرالكا وحاني نيسو قدبين دونا عباشادا مرشحين تا يكاقبان دورشادا ميدوغو مرشحين تا او حالي لقل مي مدحوين ياشا ما مولادا كونفرق الباد هير شبه اللي يقل مدوغ حالي اي كدل بدين مدحدا ما مولادا سدح دا ان اي سنفرماجي او هير سيدين دورشاب بابا ودو بادا كلاي واراركي ناد كود داوان دون تان ساكا وحاكم النقون دونا قلاف كي اوغو حما او سوكا لديح غالي حسن شيخ محمود ايو مدحوينها قل مدوغ حل قورقور او كبحي قرب كي معاردكا عبد الرحمن عبد الشكور او شاقي ان هال ارنين درتيد او سن مدحوين فرماج او ترتمي كارين حلك مدحوينها سوماليا سند كعسوب ايا فاينكا الشباب او كباقي ان لدلوغ قدوميها قبل كمدوغ اي قيب تبنتو لان وحقاك انتاسا داوتاني حايان قدو بادينا ساكا كود اقوا وين اما كانا ايجيو انتاس كفا فاسم كسو دوادا هادي ادنقو عصب تايو نقو صبير سيادوه شو وراركي حقا قاركاي هل كانا نسوه قلو نمهد سندين واحو كوب اللابا يا ساكا وراركينا ميدو قم رشحين تايا وحي كوب باقين ان شير اي لقلان دولادا فدرالكي سوباليا وحا اينا شير كاسيد دالبادين ان اي قوب جو كنقو تبايش عالم كاب golaha midowga murashaxiinta ayaa cambaareeyay go'aanka ay xukuumadda federaalka ku sheegtay qabashada doorasho hal dhinac ah oo aan loo dhameyn sida ay sheegeen qoraal ay soo saareen golaha murashaxiinta ayaa lagu sheegay in go'aanka xukuumadda ay u arkaan mid lagu xirayo albaabka wada hadalka ee lagu xalin lahaa khilaafka ka taagan heer markaasi ee meelmarinta heshiiska doorashooyinka heer federaal oo ay gaareen dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada kuwaasi oo heshiiyay 17kii September 2020kii kulan markaasi ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho wuxuu sidoo kale golaha u arkaa go'aanka xukuumadda ee qabashada doorasho ay ka maqan yihiin dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland mid lagu dhaawacayo midnimada iyo wada jirka dalka golaha waxa uu arkaa إن لدونا يو إن دورو شوين كاللوغو بوبو عيدان كهرمعاد يو غرغر إيه لغو دابولا يو حارومها أي كرد عيان دورو شوين كا يو لغو يري قرالكا كسوا بحي ميدوغو مرشحين تا أوكا كوبان أفريتوان مرشح أو أوتاقان قباشادا حيلكا مدحوينها سومالياب وحي مرشحين تا أغو باقين حكومة دا إن إيه سوبان لكتو حالكا تبشوين كاللغا قابو قد يدا دورو شوين كا هبراعا ee loo maray doorashada xilibanada gobolada Waqooyi iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo wali wax isfahma aan laga gaarin midowga murashaxiinta ayaa soo jeediyay in ay shir isugu yimaadaan dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo midowga murashaxiinta kaas oo ay bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka goobjo ka noqonayaan hadalkan ka soo yeeray midowga murashaxiinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi qeyladaantii kala duwaneed ee u dirayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ka waayeen wax jawaab ah waxayna markaan ee xaaladu ku qasabtay mucaaradka inay markaasi ee beesha caalamka u qeylad dirsadaan maadaama xukuumadda Soomaaliya ay iyadu markaasi shaacisay in la gudagalayo doorashooyinka dalka wararka kale aan idin hayno saaka hadii aynu si eegnana waxa xalayto magaalada Muqdisho kulan aan caadi ahayn ku yeeshay mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Hirshabelle iyo Galmudug iyadoo kulankaasina uu ahaa kulan xasaasi ah waxa hotelka Dikale ee ku yaala garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho oo xalay shir uga furmay golaha midowga murashaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed sida markaasi ee xogo gaar ah ku helnay golaha ayaa saddexdan madaxweyne waxa ay kala hadleen dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee doorashada ay qaybta ka noqdeen kaasi oo lagu eclaamiyo doorasho hal dhinac waxa ayna baaq u direen madaxda saddexdaasi maamul way ka dalbadeen in aysan markaasi dalka u horseedin doorasho aan loo dhameyn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay markaasi barbar taagan yihiin saddexda madaxweyne ayaa waxa ay maalin ka hor warbaahinta la wadaageen in dawladdu ay gudagali doonto shirka markaasi ku saabsan sidii loo ambaqaadi lahaa hirgelinta hannaanka doorashada xilli mucaaradku uu meel adag iska taagay ee hannaanka ay dawladda federaalka ee Soomaaliya u maamulayso doorashooyinka dalka kulanka midowga murashaxiinta iyo saddexda madaxweyne ayaa waxa uu markaasi ku soo beegmay ama uu daba socdaa kulan uu markaasi mucaaradka digniin uga soo diray ee dhawaaqa
dowladda iyo kulamo xalay qoor-qoor lafta gareen iyo guud laawe ku dhex maray magaalada Muqdisho. Warar hoose aan helayno waxay tilmaamayaan in markaasi habeen ka hor kulan saacado qaatay ay hoteelka Dikaale ku yeesheen madaxweynayaasha ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo iyagu markaasi xaalada fara badan oo ku saabsan sidii ay ka yeeli lahaayeen mucaaradka iyo doorashooyinka iyagu markaasi ku yeeshay. Xubno ku dhowdhow saddexda madaxweyne maamul goboleed ayaa waxay sheegeen in shaki badan ay ka qabaan go'aankii ay habeen hore ee qaybta ka ahaayeen ee lagu gaaray in doorasho la qabto, isla markaana ay doonayaan in xal raadiyo iminka maadaama mucaaradka ay iyagu warkaasi war adag ka soo saareen. Mr. Qoorqoor ayaa isagu sumcaddiisii dilay markii uu ka been sheegay mucaaradka, isagoo ku eedeeyay in aysan u soo gudbin jawaab uu ka sugayay halka jawaabta isaga laga sugayay sida ay shaaciyeen xubnaha mucaaradka ah. Waxaana lagu wadaa in booskii waanwaanta kala wareegi doono lafta gareen iyo guud laawe midkood. Kulankii xalay dhex maray madaxweynayaasha saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi loo baahan yahay in doorashada dalka ay noqoto mid loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay si markaasi doorashada dalka uga dhacaysa sanadkan ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamex ayaa dood ka keenay sharciyada uu madaxweyne Farmaajo ugu tartami karo doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaamka 4-5, sidaa daraaddeedna madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay in haddii aysan doorashada ay wax ku yeelan ciddii ku matali lahayd awood qaybsiga, aysan jirin sabab uu uga qaybgali karo doorashada sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynayaasha gobollada ee la leeyahay doorashada qabta waa kuwa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo doorashada kuraasta walaalaha Soomaaliland oo la rabo in annagoo taagan Muqdisho lagu dhaco isku soo wada duub Farmaajo. Intaas ayuu ku tashanaya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu mar kale yiri Farmaajo waxa uu yiri Jubbaland iyo Puntland shaqo kuma lihin oo waan ka soconaynaa. Hadda Soomaaliya waa 4-5 ee xaalku hadduu saas yahay, Farmaajo doorashada yuusan ka qaybgelin, hanoo daayo doorashada hadduusan Jubbaland iyo Puntland haynin, annaga iyo Shariif Xasan ayaa ku tartamaynaa. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, waxaan markaasi ka rabnaa doorasho dalkan laga qabto oo la siman yahay in ay qayb ka noqdaan. Haddii uu madaxweyne Farmaajo diido, annaga iyo Shariif Xasan ayaa ku tartameyna hanoo dhaafaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu markaasi shaki geliyey in madaxweyne Farmaajo uu tartami karo sanadkan haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan iyagu markaasi doorashada kasoo qayb galin. Isku soo wada duub xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu yahay iminka mid cakiran, iyadoo marba mar ka dambeysa ay soo tarayaan walaacyada kala duwan ee laga qabo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2022, xilli weli xukuumadda Soomaaliya iyadu ku adkeysanayso in ay qabanayso doorashada, isla marhaantaana aysan waxba ka bedelaynin guddiyada doorashada oo markaasi muran xoogan ay ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gobolka Gedo arrinta ka taagan ay tahay mid xasaasi ah, si la mid ah arrinta guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada Waqooyina ay markaasi meel adag marayso. Waxaana laga warsugayaa go'aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaadanayso doorashooyinka, maadaama iyada ay markaasi wax wado. Ugu dambeyntiina, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrin uu dhowaan sheegay gudoomiye Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyere, middaasi uu u gafay masaajidda iyo aadaanka. Afhayeenka ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gaf weyn ku ah diinta, isagoona dagaalyahanada Al-Shabaab amray inay dilaan Cabdiladiif Sanyere oo gudoomiye ka ah gobolka Mudug dhinaca Puntland. Waxa uu faray marka la dilo gudoomiye markaasi Sanyere in madaxiisana la jaro, maadaama uu ku sifeeyey shaqsi murtad ah oo markaasi sii kororsaday dembigii uu ku jiray, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka guud
كوحد على الشباب على الريب عكلو عرب كوكوات كي إنسان يرى وسياسة دي كفر جاي قال لماذا وده مشاح يسد وهذا الكود جاي فينك الشباب قدوم إنسان يرى يا هرى وش جاي إن مسجد كوسن أكتي سقيمة كلهن إسلام أركانا وحر يوم دام وش جاي إن وآد ودي بو آدان كيسا سيدا وحاد الكاود جاي قدو مياها قبل كمودو إرين عبنتو لانا قدان ساحبيا الوراركي وإنك إنتا إنتان مركا الوركا نكو كل مدونا وركي ساحيقا سيدا سيو نبتقليو.